mararka qabka gobolka Sanaan Noor Ismaan Guule ayaa kormeer ku soo maray deegaanka ka tirsan gobolka Sanaan halkaas ay si weyn ugu soo dhaweeyeen uqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Seylac iyagoo noor bixiyay xaaladda guud ee deegaankaasi isla markaana ay tilmaameen inay ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka deegaankaasi mararka qabka gobolka Sanaan Noor Ismaan Guule ayaa ka hadlay kormeerkii uu ku soo maray deegaanadaasi isagoona baaq u diray xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga sidii guna degdeg ah loona soo gaari lahaa dadkan ay abaaruhu saameeyeen gobolka Sanaan siduu u dhan yahay waxaan ku soo maray kormeer howleed sidaa gobollada kalena yihiin shaah dowlakada filinka ee abaar baahaysa gobolkan siduu u dhan yahay u dhan yahay wax roob ooboo ku kiixay raxmadiisa ilaahay weli uma lix abaartu aad ooga haysaa dadkan abaaraha waxaan leenahay dadka reer Sanaan sida u dhan yihiin meel kasta ay joogaan ilaahay usoo gurmoodaan dadka oo wixii ay tari karaan gurumdowaa ka ilaahay laakiin sheegibaan haddana wixii karaan ee ay karayaan inay usoo gurmadaan iyaan ka codsanayaa waxaa kale oon dowladdana ka codsanayaa inay iyada ku dhigayduna usoo gurmato dadkan waxaa kale usna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaan maxamed cabdi axmed waxaanu sheegay inay abaarta tahay mid saameysay dad iyo dunyaba beer baahsan baa ka jirta dad iyo dunyaba haysa oo harakayso muxuu ahaada meelaha qaarkood xoolihoo taabtay dee qofkii wadana waxaa ma dhaama yani wuxuu ku dhaamaa un mustaxda ilaahay siin dee bini aadam ka dhigae waxaa weeyaan aad baa uga naxaysaa tamartooda itaalkooda xooggooda waa dadba waxay ku noolaayeen maalin walba dee uu sarabsaar u baxaya marka waxaan oran lahaa wadaa usoo jeedinaya hay-adaha ku shaqada leh dadka qurbajooga u dhashay gobolkan iyo awl walba waxaan usoo jeedinayaa muxuu ahaa baaq gaara waa markii ugu horeysay ee barasaabka gobolka Sanaan Noor Ismaan Guuleed uu kormeer ku soo maro deegaano ka tirsan gobolka Sanaan